aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya dalkaasi ethoobiya gaar ahaan magaalada hawasa ayaa sheegaya in shirkii qowmiyadaha intiisa badan lasoo gabagabeeyey waxaana shirka lagu lafa guray guud ahaanba xaalka dalka ithoobiya iyadoo mas-uuliyiinta deegaanada loo aqhriyay buug uu qoray ra-iisul wasaare abiya axmed kaasi oo ka hadlahayo dhaqaalaha la dagaalanka musuqa xalinta khilaafaadka qawmiyadaha iyo qabaailka ku dhaqan guud ahaanba dalkaasi ithoobiya shirkan oo sanad walba lagu qabto dalkaasi ethoobiya gaar ahaan sagaalyo abaatanka hidhaar wa maalinta qowmiyadaha ayaa nuxurkiisu ugu weyn wuxuu noqday inkyo toban xubnood ee xisbiga gaar ahaan qeybta dabagalka xisbiga barwaaqo la kala diray meesha lagu soo daray toban xubnood oo golaha dhexe ee xisbiga e b b waxaana tobanka xubnood todoba kamida qaatay qowmiyada xabashida meesha hal la siiyey gambeelaha hal kalena qowmiyadda oromada iyada oo deegaanka soomaalida aysan waxba ka faa-iidin bal laga qaaday xubinkii ugu jiray qeybta dabagalka xisbiga oo ahaa doctor xuseen qaasim daawadayaal qowmiyada oromada ayaa banaanbaxya ka wada maraykanka iyo dalalka yuurob mudaaharayaasha ayaa kasoo horjeeda waxa ay ugu yeedheen xasuuqa ka socda gobolka walaga ee deegaanka oromia halkaasi oo boqolaal qof oo rayida lagu dilay daawudyal wararka naga soo gaaraya magaalada jigjiga ayaa sheegaya in saaka subaxnimadu saacadu marka ay tahay sideeda iyo barka magaalada jigjiga lagu soo dhaweyn doono xiliga barqada wafdi culumo uu hogaaminayo shei maxamed cabdi uumal waxaa lagu soo dhaweynayaa galool hutel insha allahu haduu rabi idmo aroornimada sida ay noo xaqiijiyeen dad badan oo ku sugan magaalada jigjiga shekh ayaa la sheegayaa in uu muxaadarooyin iyo waana uu u soo jeedin doono guud ahaanba dadka ku dhaqan magaalada jigjiga ee caasimada dowla deegaanka soomaalida daawadayaal wargeyska taiza ee kasoo baxa dalka jarmalka ayaa xulka qaranka morocco aada ugu dhaliilay koruqaadida calanka falastiin wargeyska taza ayaa arintaasi ku tilmaamay nacayb iyo in carabtu ay muujinayaan midnimadooda dhanka kale wargeyska taza ayaa si adag ugu waramay dowladda qatar kuna tilmaamay inay taageerto kooxaha wax iska caabinta ee dagaalka kula jira dowladda israel qatar waxaay muujisay awood ay leeyihiin muslimiintu iyo inaan cidna la duleysan karin ilaa ay iyagu isduleeyaan daawad yaal madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa ku dhawaaqay in diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka soo socdo ay bilaaban doonto siddeed iyo labaatanka bishan war-saxaafadeed lagu baahayay bogga facebook ee xafiiska afhayeenka madaxtooyada somalilan ayaa lagu sheegay in madaxweyne biixi go-aamiyey in diiwaangelintu ay bilaabato siddeed iyo labaatanka bishan waxaan go-aaminay in diwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinku ka bilaabato dalka jamhuuriyada somalilan maalinta arbacada ee taariikhdu ay tahay bayaa lagu yii warsaxaafadeed oo uu madaxweynuhu ku saxiixan yahay diwaangelinta oo ay ahayd inay bilaabato bartamihii sanadkan ayaa dib uga dhacday kadib khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhexgalay xukuumada iyo mucaaradka khilaafka ayaa weli aan hal waara laga gaadin xukuumada iyo guud ahaanba mucaaradka somalilan guddiga doorashooyinka somalilan ayaa hore u sheegay in ay doorashada madaxtooyada ku qaban doonto muddo sagaal bilood ah dhinaca kalena madaxtooyada ayaa sheegtay in doorashada madaxtooyada iyo ururada lagu qaban doono muddada guddigu ay soo jeediyeen dawdial booliska ee ismaamulada waje iyo gaarisa ee dalka kenya ayaa gacanta ku haya lix qof oo ajaaniba oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha kooxda al-shabaab arrintan ayaa timid iyada oo kenya ay kordhisay howlgallada ay ka wado xuduuda ay la wadaagtaa soomaaliya kadib markii soomaaliya ay bilowdeen howlgallo ka dhana kooxda al-shabaab booliska ayaa sheegay in lixda qof si gaar a loo soo qabtay xili ay isku dayeen in ay u baxsadaan dalka kenya kooxda al-shabaab ayaa xubno ka qorta tanzania kenya iyo ethoobia iyagoo u ballanqaadaya mushaar aada u badan balse marka ay yimaadaan xerooyinka tababarka ayay bedelaan maskaxdooda sidaasi waxaa yihi sargaal ka tirsan dowladda dalka kenya yuusuf oo soddon iyo sideed jira oo u dhashay tanzania ayaa bishii november lagu xidhay magaalada liboyo ee ismaamulka gaarisa halkaa saddex ka mid ah asxaabtiisa ay baxsadeen booliska ayaa sheegay in ay si gaarah isha ugu hayaan xaalada soomaaliya islamarkaana ciidamo badan la geeyay xadka ay la wadaegaan dalka soomaaliya dawdyaal kooxa buurcada oo isugu jira soomaali iyo itoobiyaan ayaa meelo kamida dalka koonfur africa waxa ay ka bilaabeen afduubka dad kale oo ah soomaali iyo itoobiyaan si ay uga qaataan lacaga madax furashaa arintan ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay sababa kala duwan uga dhacay meela ka mida xaafadaha soomaalidu ay ku badan tahay ee mayfar islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay dad badan laga afduubtay mid kamida soomaalida ku nool xaafada mayfar ayaa sheegay in dadka la afduubtay uu kamid yahay milkiilaha hoteelka caanka ee magaalada johannesburg kaasi oo weli gacanta kooxaha burcada ah ku sugan sidoo kale waxa uu sheegay in dhibaatada ka jirta xaafadda mayfa aysan ku baraarugsaneyn dadka soomaaliyeed oo qaarkood ganacsata iyaga oo booliska ugu baaqay inay arintan wax ka qabtaan dalka koonfur africa ayaa tobankii sano ee lasoo dhaafay ka jiray dhibaatooyin isugu jira dil dhac iyo weliba boob hanti aada daawad yal ugu dambeyna booliska zambia ayaa helay meydadka toddobyo labaatan ruux oo la rumaysan yahay in ay ahaayeen tahriibayaal ka yimid etoobiya kuwaasi oo lagu daadiyey beero ku yaala duleedka caasimada zambia tahriibayaashan ayaa la rumaysan yahay inay u dhinteen gaajo iyo daal sida ay mas-uuliyiintu sheegeen hal qof keliya oo ka badbaaday ayaa la helay isagaoo nool saacadihii hore ee axadda waxaana loola cararay isbitaalka si loo badbaadiyo halka dadka dhintay loo qaaday goobta miidadka lagu kaydiyo si loo aqoonsado waxaana socota baaritaano lagu sameynayo si loo ogaado sababta dhabta ah ee dhimashadooda waxaana socota baaritaano lagu sameynayo si loo ogaado sababta ay u dhinteen baaritaano hordhaca oo boolisku ay sameeyeen ayaa muujinaya in dadka dhintay ay dhammaantood ahaayeen rag da-doodu u dhaxayso labaatan ilaa iyo soddon iyo sideed jier muhaajiriinta ethoobiyaanka ayaa inta badan isticmaala zambia marka ay u safrayaan wadamo ay kamid tahay koonfur africa daawadyaalwar wixii dalki dibadaba naga soo gaadhay waa nagintaasi haatana uu diyaar garooba barnaamijkii falanqeynta فرقضة وما سنتاي إن هدان كور مرنا سعدي ياسين سمتر إن حالة دي وسيع سلاتي ما دام اللي هي موشين كي مركور هل نعكس سعدي هاد سدح اللي نعيوك سعدي هاي اللي نعيه نوفها فاي <applause> مركا إن هرت النواد إيه نلول oo iyada markii ay soo baxaysay guul weyn ku lahaa soo bitaankeeda ha ayaa manaha waa sheeka balan qaaday inay la shaqeyn doonto baarlamaanka nabadii nolol iyo maxaa cabdullaahi farmaajo ifadsin inay sitoos ula shaqeyn doonto ay soo saareen mark wata guusha ka gaartay marka nabadii noolol hada wayla shaqeyn wese balanta way uga baxday ataagi hadda ku hayaan ina xil ka qaadana rabaan waxay usoo marayaan maadaama ay arimaha diinta ay soo faragashatay arinta jinsigana ay lasoo gashay baarlamaanka tiyay jid uga soo dhigtayna usoo marayaan mida labaad waa xasan sheekh maxamuud oo dhama jadid ayadoo markeeo xisbiga dhama jdd aya ka tirsaneyd marka laakiin ina baarlamaanka ku guuleysato may rabin oo in kusoo baxda ma rabin nin kaleo canunug lyara baarlamanka ay suo saari rabeen taasa la jeclaayeen oo jubbaland saa kasoo jeed marka maadaama ayagoon la rabin dham jadd soo baxday a guusha gaartay oo nabaddi nolo ka taagiirtay saasay dhama jdd kala gureen hadda marka dam jdd fikir kale la imaaday waxay tiaada faarax cabdiqaadir oo ah ninka wasiirka waxbarashada dowlada federaalk somaalia fahadyaasn adaar isuheb yihiin in laga dhigo gudoomi kuxieeka kooaadee baraan si baaa awoodiia dam jdd awoodyeeso marka waxaa meeshaa ka cad in horta kursigii fahad yaasin loo diidayrobl k hor istaage imahd salaad in doonto nink layaar cabdaadir markoo soo hela o baarlamanka la yimaado sacdiiimatar boskeda

مش يمكن مركب وسيب الأرت، <applause> وحكا سمن إن الدنيا ااا أرجن كتر سناء لكن هذا عين عن يأكل <applause> رافض يسين أو دم جديده، رافض يسين أو نبضين الله، يحشر محمد دم جديده، <applause> أيه يحكم مدني سيهن، إنس عادي حلك لا يخاض <applause> مركب بحر لمانكي ما لو بحسنا سو ما لو بحسنا سو ملا، نكمل هلا أدب ماشي كله مركب برب مركب كبر حذوب بكيل جلنا دي، شو هذا مركب السعدي سو تروحي وقت هاي إن دوان حلك كذا أي واحد عنده أديات أديات، هي مركب إنه حللي هاي تاس

n sheegtay inay ku degdegtay wayaabas waxyaaba dinta waa u dhima hadan kaladka golayna haliga cafiy trmarka

meelaha <laughs> walba ay shabaabku jooga waa laga dabagalaa hadama hada tuulo u dhawa abolay in la yira aan jeclaha ayaa shabaabku isku aroursanayee ciidamada mawisled iyo nimank layirad ciidanka dowlada ayaa weerar kaac ku siiye an tanka talaabsa han amirakujira

tnania iy meelo kale kayimid ayagana waa la qabta wadamada kenya io mombaaso meela u dhasha ayagana gacanta lagu dhigaymarka shabaabka firxad ay bilaabeen dowladda kenya ciidamada ugu badnaa xuduudka soomaliya la wadaagta ay geysay si ay mnaa isga difaacda shabaabka maadaama soo firxanaya marka xaalada shabaabka dhammaad ay mareysaa mar marka dambeyso waa guuldaradood joogta noqotay wixii asoo weerar jireejogtaa a sameyn jireen wixna ma jiraan hadda

asaga ay hoos yimaadaan guud ahaanba gobolka gada taasoo uu sheegay in aysan cagaha soo dhigan karin wax ka socda dowlada federaalka ee soomaaliya arintan ayaa

hederalka somaalin cag ma soo dhigi karaan marka hardanka gobolka gedo lagu hardamayo anagu ma ogelin oo leeya marka aniga wuxuu yidri anaa hadda kadib mas-uul ka ah gobolka gado ninkii dhaqdhaaqaan asago u taalaa kii diyaaradd ku yimaadana waxaan amrayaa yidri meel walba ka dagay in lagu celiy diyaaradiis oosan cagaa soodhigi karin gobolka gado marka xaaladu waa sii adkaatay

a marka axmed madobe asaga waatuu dhdhegedhegeynay inuu gacanta ku dhigo isheek maamulkas gobolka gedo ninkile dowladda <laughs> federalka somaliya nimaha salaad <laughs> u xil saarto bakaalkooko inta usa dhiman saaxib ay ahaayeen fadh yasin

o waa kasii badantaha marka wxaa la dhihi karaa

dadkan hadda meesha joogo argentine iyoiyo franciiska uh, experience xooga mm kqabiir -hmm. leh uh, oo world cup ku guulguuleystay laakiin dadkan kale waxba awoodexperience weyn mm -hmm. uma lah marka wa arki doonaa dadka soomaaliyeed -huh. iyo umadda maxalaa muslimka iyo dadka gaalada xataa oo africaanka dhamaantood morocco ay tageeraan marka waxaan urajeynna moroco ina koobkan ku guuleysato hada is ku guuleysana weli taarikh ayaa dhiganalena aad iyo aada ayuu umahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa gooni oo ka faalooda arimaha koonfurta soomaaliya daawadayaal qodob kaasi ciyaaraha ee halka dakiiqa ayaana ugu dambeeya barnaamijkeeni inta aan daawadayaal midkan mid lamida ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegeynaa sidaa iyo nabadgeli